waxaanu wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba ku soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta siyaasadda caalamka. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid ah dagaal iyo khilaaf xooggan oo ka dhex bilaabmay xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo xukuumadda Abiy oo laba qaybood u kala jabtay, taasi oo weliba la saadaalinaya in dagaal xoogganina ay hadda markaasi bilaabmi doonaan. Qodobada iyo qodobo kale oo caalamiya ayaynu ku falanqaynaynaa barnaamijka ku soo dhawaada. Waa hagaag aynu ku bilowna barnaamijka ee iyada oo hadda xukuumadda Itoobiya ay ka farxalatay ama soo gabagabaysay dagaalkii ugu xumaa ee Itoobiya ka dhacay labada sano socday, kaasi oo u dhexeeyey markaasi xoogga TPLF ama Tigreega iyo xukuumadda Itoobiya, ayaa hadda iyada oo xoogaa nafiifa la helay oo markaasi dib loo soo noqonayo, yacni dagaaladiina ay dhammaad ku dhow yihiin. Abiyna hadda uu isleeyay markaa rajo fiican ayaa ku bilaabmaysa, iyo markaa barwaaqadii iyo riyadii Itoobiya ee uu doonayay inuu ka dhigo barwaaqo hadda ayuunbay ku bilaabmaysa, iyada oo uu isleeyahay ra-iisul wasaare Abiy ayaa dhinaca kale dab ka qabsaday. Xukuumadda laftarkeedii ayaa hadda ay ka dhex bilaabantay, waxaanay u kala jabeen laba qaybood. Tan ayaana kaga khatar badanba dagaalkii TPLF lagula jiray. waxaa la sheegayaa in lixdii maalmood ee ugu dambeeyey ra-iisul wasaare Abiy uu ku jahwareersanaa xallinta khilaaf iyo muran xooggan oo ka dhex bilaabmay xukuumaddiisa. Shan kulan oo isdaba joog ah oo ay albaabadu u xidhan yihiin ayaa la yeeshay, laakiin may noqon balayri qaar midho dhal ah. Haddaba waa maxay dhibka jira iyo problemkan markaa ka dhex bilaabmay xukuumaddu? Waxaa la sheegayaa isbahaysiga xukuumadda Abiy ayaa haatan laba qaybood oo waaweyn u kala jabay. Labada dhinac ee ishaya dagaalka iyo khilaafkuna ka dhex socdo ayaa ah xisbiga BB-da ama barwaaqo ee axmaarada, garabka axmaarada, iyo xisbiga BB-da, garabka oromada. Labada dhinac ayaa qolo waliba ku eedeynaysa inay u waasheen una heelan yihiin inay xoog wax ku muqooniyaan oo ay gumaystaan Itoobiya. waxay sheeganayaan marka labadani in qolo walba mid midka kale ayuu ku eedeynaya uu leeyahay, waxay doonayaan inay hadda markaasi xoog wax ku qabsadaan oo Itoobiya u taliyaan oo markaasi dee ay gumaystaan Itoobiya inteedii kale. Haddaba waxaa jirta iyada oo awal waxay naqaanay beriyo ugu dambeeyo dhan in jabhadaha axmaarada iyo kuwa oromadu ay markaasi qolo walba dhinaca kale ay isleynayeen oo markaa dagaalo markaasi ay ka socdeen gobolka Walega. Yacni inta badan xukuumaddu iyadu waxay ahayd qaar dee isku xidhan ee dibadda, yacni marka la eega labada qowmiyadood ayuunba garabyadaasi jabhadahaasa dagaalami jiray. Laakiinse imika waxay ka dhex bilaabantay xukuumaddii talinaysay laftarkeedii, garabkii mogta xisbigii mogta talada hayay ee dalku marka isku yimaado, labadii garab ayaa hadda dagaal xooggan uu ka dhex bilaabmay. cayida iyo hanjabaada iyo yacni waxa in yar lagu sigtay baa laleeyahay hadda in gacmaha layskula tago la dagaalamo. Haddaba bal qolo waliba waxa ay ku doodayaan aynu eegno. Haddii aynu ku horeyno markaasi axmaaradu iyagu waxay aada uga biyadiidsan yihiin arinta gobolka Walqaayad iyo xitaa heshiiskan TPLF la galay, oo ay markaasi Abiy ku eedeynayaan inuu Tigray siinayo gobolkaasi Walqaayad oonu daacad ka ahayn. Sida oo kale waxay sheegeen markaasi inay diidan yihiin oo ay aada uga soo horjeedaan heesaha calanka oromada iyo dhaqanka oromada ee iskuulada iyo jaamacadaha Addis lagu daray, taasoo ay ku sheegeen oromayn iyo gumaysi cusub ay doonayaan oromada in Itoobiya ku qabsatay bay yidhaahdeen. Dadkii axmaaradii oo waxay yidhahdeen loo diiday inay soo galaan Addis Ababa oo dhammaan waddooyinka Addis soo gala waxaa la dhigtay isbaarooyin bay yidhaahdeen lagu celinayo qofkii loo gartay inuu axmaare yahay oo halkaasi lagu ciqaabo bay yidhaahdeen, waa si hadalka u dhigeen. Oromadu waxay iyaguna haddaba ku doodayaan oo ay leeyihiin axmaaro damiceedii iyo gumaysigii waaye waayo ayay doonaysaa inay soo celiso. waxa ay hadda markaasi u arkaan maadaama Tigreega dee la niyusraasgeliyay amada la baadxay oo hadda dee aanay ahayn awood jirta, axmaar waxay aragtaa markaa inay iyadu hadda talinayso oo ay xoog wax ku qabsatay bay leeyihiin. waxay markaasi rabaan bay yidhahdeen in gobollada Walega iyo Matakal ee Bashaangul Gumiska ku yaala iyo Walega oo ku yaala Oromiya labadaba horta inay xoog
kusoo qaadaan oo ay hoos keenaan maamulka qoomiyadda xamaarada oo ay u taliso dhinaca kale Ethiopia oo dhan inay qabsadaan bay doonayaan oo hadda markuu amarkayga bay leeyihiin maadaama Tigray meesha laga saaray oo Oromada waxa uu ogolow bay leeyihiin waa sida ay ku doodayso markaas xisbiga BB da Oromada mas'uuliyiintooda hadaba waxa loo qabtay shirir ay u kala qaybsadeen gudoomiyaha gudoomiyaha xigeenka xisbiga barwaaqo Aadan Faarax iyo ra'iisul wasaaraha ayaa labadooda garab ku dhaxwaashay lixdi maalmood ugu dambeeyay waxa la sheegayaa marka in marka mid waliba uu shir u qabanayay garabka kale ra'iisul wasaaraha waxa uu markaas shir joogta la lahaa walbaabadu xiliyeen qoomiyadda xamaarada xisbiga BB da Aadan Faarax waxa loo diray in xisbiga BB da Oromada iyagana la hadlo oo dajiyo kadibna labada dhinac la isku keeno oo lagu heshiisiyo kulanma badan oo isdaba jooga markay dhaceen kadib maalintii sabtidii baa la isku yimid baa la yiri oo labadii garab la isku keenay waxa la doonayay in la heshiisiyo laakiinse arrinku waa buu ka sii darayba gacanka hadal bay gaadhay baa la yiri markaas in halkaas fadhi laga la isla dhici gaadhay ayada ka dhacaysa marka halka iyadoo marka qolo waliba ay ku eedeynaysa dhinaca kale inay yihiin gumaysi cusub oo markaas aanay Ethiopia dhinaceeda kale waxba u ogolayn way doonayaan inay taliyaan marka anaga deen gumaysan maysaan ba si bareer la isku leeyahay baa la yiri waa sida markaas ay warbaahinta Ethiopia qaarkood ay hadda soo tabinayaan hadaba waxa la sheegay kulankaasi in markii gacmaha la isku tay gaaray kadib si degdeg ah loo soo xiray oo markaas la soo gabagabeeyay laguna kala kacay waxa daba la sheegaya arrinkani in uu isku bedeli doonaba imika waa hoggaankiida iyo hormuudkii markii qoomiyadahan ay kala matalayaan markii bulshadoodii dib ugu noqdaan iyo siyaasiyiintoodii iyo mucaaradadii xiyoodan iyo jabhadoodii dib loo noqdaan fikirkaasi ah in markaas dibasho lagu kala kacay waxa laga baqayaaba in dagaal sokeeyo oo xoogan adan Ethiopia ka qarxo oo labada qoomiyad yadood u kala saftaan markii hore jabhadoodu dagaalamayay laakiin hadda xitaa maamuladii baa imka kala safanaya baa la leeyahay tan ayaa abi kaga daran ba dagaalku TPLF kula jiray baa la leeyahay waayo dawladdiisi dhameydba way kala jabaysaa markaa hadaba waxa jirta su'aal weyn oo aad la isku weydiinayo iyo cidda ka dambeysa in xukuumadda abi dabada dhulka loogu dhufto ayaa hadda shaac laga qaaday aktivistayaasha dhinaca xukuumadda abi had iyo jeer taageera ayaa waxay sheegayaan in axmaarada ay dabada ka wado Eritrea waxa la sheegay asayasa fawaarkii inuu filikan gibigiisa isagu soo sameeyay oo axmaarada uu soo dhiirigeliyay xukuumadoodii iyo maamulkoodiiba oo markaas leeyahay waa in gabi ahaanba xukuumadda abi dabada dhulka loogu dhuftaa oo lagu kala tagaa ayuu markaas afawaarkii soo go'aamiyay baa la yiri nimankan axmaaradu may hadlaynin intii muqtaxta dagaalka Tigray uu socday xitaa markii dee kooxaha faano talaabada adag laga qaaday ee la xoreeyay ee dagaalka ay kula jirtay ciidamada federaalku axmaarada yilka kifaalo oo ah markaas dee madaxweynaha qoomiyadda axmaarada iyo xisbigiisa BB da ee barwaaqada markii dee axmaaradu may hadlaynin xitaa markii laga xoreeyay faano imika maxaa ka hadashay yacni iyo awoodda ay yeesheen ay kula doodayaan abiyo imika ay leeyihiin dee annaga noo talimay sooromo iyo miiska keeneen maxaa keenay bari waa dhiirigelin ba layidhi ka timid xagga Eritrea waxay nimankan isku xidhayin ba layidhi afawarkii baana u sheegay maadaama abiy dee TPLF ka raacay gobolkii walqaaya duu siinayaa uu ku yidhi marka talada axmaaraydii ma taale hadday dagaal noqotana annaga idin difaacayna ba ayuu yidhi ba layidhi mugti afawarkii oo gobolka walqaayadii dhicinayna de marka ninka la gorgortamo oo yacni cadkiina soo goosta ayuu markaasi axmaaradii Eritrea isku ogiyin kaarka uu hadaba la soo baxay afawerki ayaa la sheegay inuu yahay kaar dilaya oo muuqata khatar ah oo ciyaarta soo gabagabeynaya amaba yacni gabi ahaanba siyaasadii abi lagu soo afjaray iyo xukuumadiisii dhamayd waayo labadii garab ee Ethiopia u talinayay labada qoomiyadood ugu badan ee kala matalayay ayaa hadda gorada iskula jira madax